gudoomiyaha gobolka saaxil ayaa si kulan uga hadlay xariga loo geystay wakiil wareedkii Somali Channel ee degmada Barbara Maxamed Cabdullaahi soo fadhiistay iyo waliba dhalinyaro la sheegay in lagu xiray deegaankaasi. Warbixintani waxa ay noo qaadaa dhigaya wariyaha ayaga Muqtar Ismaaciil Cali. Fuude Axmed Yaasiin oo ah gudoomiyaha gobolka Saaxil u qaabilsan xisbiga mucaaradka UCID oo maanta warfadiyeenada kula hadashay xarunta uu xisbiga UCID ku leeyahay magaalada Berbera ayaa si aad ah uga hadashay xadhigga lagula kacay wariye Maxamed Cabdullaahi soo fadhiistay oo ahaa wariyihii telefishinka Somali Channel u qaabilsanaa gobolka Saaxil. Waxaana sheegtay marwarood ah inay wax laga xumaado tahay in wariye laga soo xiray isagoo gurigiisa jooga isagoo aan la soo marin sharciga. Waxaana ugu baaqday xukuumadda Soomaaliland in sida ugu dhaqsaha badan leh xorriyadiisa loogu soo celiyo wariye soo fadhiiste. Doondoonis la doondoonayo oo awalba la raadinayay oo aan ognayn in nimada wariyeyaasha hadda caburin badan lagu hayo gobolka Saaxil ayaa waxaa lagu daandaansaday oo saqdhexe gurigiisii lagala soo baxay. Waxa ku qortay websitekaasi websitedada dad badan baa ka shaqeeya oo meelo kala duwan jooga. Haddaba waxaan cambaaraynaynaa xagga wariye Maxamed, waxaan cambaaraynaynaa nimanka dekedda loogu talagalay in ay ilaaliyaan amniga dekedda iyo waxa laga xaday waxa dekaxaamuliyaasha, waan cambaaraynaynaa. Dhanka kale, Roode Axmed Yaasiin waxay ka hadashay dhalinyaro lagu xilxiray degmada Abidaal oo ka tirsan gobolka Saaxil. Maalinta dhowaan madaxweynuhu yimid, dad badan oo falal lagula kacay amni daraa oo iyo kim oo lasoo xilay laga soo xilay degmada Madheere magaalada Abidaal, nimadaasoo lixa oo ku xidhan Berbera lana xukumay. Wax allaaliya wax lagu xukumaya raggaas waxay sameeyeen aanay jirin. Markii aanu kuurgalay muddana aanu ogaanay inay tahay maxaa u qaadan weydeen cadan calamadii kulmiyaha Abidaal u soo dirnay oo u diideenna diideen baa lanoo sheegay. Xukuumadda Soomaaliland ee uu hoggaaminayo Axmed Maxamed Siilaanyo ayaa tan iyo intii ay xilka qabatay waxay xabsiyada kala duwan ee ku yaalla Soomaaliland ku gurtay wariyeyaashii ugu tirada badnaa. Muqtar Ismaaciil Cali, Somali Channel, Berbera.